gudoomiye halkan waxa ku taagan waxa taagan guutada 23aad gaaran urkeer ilhaad waxa ka shaqeeyaan yaqshiid iyo kaaran halkan waxa ku taagan ragii loogu talagalay roondada markii wax dhacaan si degdeg ah u gurmadaan Polizio Militare ciidamada xasilinta caasimadda qorshaha howlgelinta ciidamadan ayaa ku soo aadaya xilli caasimadda Muqdisho ay la dhibaatooyinaysay dhibaatooyin amni oo isbirsaday. Ciyaal weerar isbaystay, murcad ah aan diir nax lahayn, iyo askar aan u tababarnayn la dhaqanka bulshada kuwaasi oo dilal u geystay dad shacab ah waxay ahaayeen qodax ku taagan caasimadda. Howlgelinta ciidamada xasilinta caasimadda ayaa degmooyinka Muqdisho ay ka dhigtay mid xasiloon. Degmooyin laga barakacayay ayay shacabku ku nagaadeen misna ku soo laabteen guryahooda. Ciidamadan oo wata dress gaar ah ayaa si buuxda uga howlgala wadooyinka, isgoysyada, xaafadaha iyaga oo ku sugan daafaha magaalada. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqan Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa kormeeray baraha iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Police iyo Militare ee degmooyinka dhaca qaybta bari sida Hilwa, Kaaran iyo Yaqshida. Kormeerka waxaa ku helinayay gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha guutada 23aad ee ciidanka xasilinta caasimadda Aadan Jalle, gudoomiyasha taliyasha saldhigyada booliska degmooyinkaasi iyo kuwa nabad sugidda. Xeryaha ay ku sugan yihiin iyo baraha kontrool ayuu gudoomiyuhu tagay isaga oo dul istaagay shaqada ay gacanta kula jireen ee sugidda amniga. intii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale iyo gudoomiye ku xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo ay ku jireen kormeerka sugidda amni ayaa waxa ay tageen goobaha lagu baaro gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida mooto bajaajta iyo gaadiidka kale. Waxaa mid uu u wareystay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wadayaasha mooto bajaajta iyo sidoo kale dadka saaran mootooyinka isaga oo u kurgelayay sida ciidamada Police iyo Militare ay u baareeyaan gaadiidka isaga kala goosha wadooyinka magaalada Muqdisho. Halkan aan taaganahay waa wadada horumarta hotelka Guuleed degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uu kula dardaarmay ciidamada Police iyo Militare in ay si laba jibaaraan howlgaladooda isagoo sheegay in ay soo gaartay fariimo wanaagsan oo kaga yimid shacabka kuwaasi oo aamaneeyay ciidamada howlgalka ku jira. gar iska socdo qor garabkiisa ka saaray oo macaamus wato iska lugaynaa arkimis mid tuutay ciidanka wato magaalada kala xiyaa ay arkimis gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo faahfaahin ka bixinayay kormeerka ayaa sheegay in mamnuuc ay tahay hubka lala raaco gaadiidka dadweynaha isagoo tilmaamay in ciidamada looga baahan yahay inay gacan bir ah ku qabtaan burcadda iyo dadka ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha darooga ma ogolid burcad ma ogolin ciyaal weerar ma ogolin khawaarij ma ogolin wax sideedaba magaaladan u dhibaaya dhib ku keenayo ummadda amnigeeda qalqalanaya ama hantidooda dhacaya ama maaragta xorriyadooda ku ciyaaraya intaba ma ogolin ciidamadana waxaan amraynaa inay gacan bira ku qabtaan sidoo kale hubkii la mamnuuco magaaladan laga mamnuucay isaguna sidii loo mamnuuco u mamnuucay qof bajaaj hubal raaci kara male qof gaari caadi hubal raaci kara male qof asagoo iska labisan hub iyo dareys aan la aqoon meelay ka yimaadeen magaaladan isagana ku mari kara male kulli waxaasoo dhan sidii qaraarka looga soo saaray xukuumaddu ay uga soo saartay madaxda ka hooseydaana inay fuliyaan loogu talagalay sidaasay noqonaydaa marnaba waxaas inay dib u soo noqdaan lama rabo hadduu ilaahay yidhaahdo. Dowladda federaalka ayaa awooddeeda isugu geysay wax ka qabashada amniga caasimadda oo ay ku nool yihiin malaayiin qof. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 iyo 100 fariin qoraaleed 10 dollar